dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo kala dhex dhigtay laba maleeshiya beeleed oo dhawaan ku dagaalamay qayb ka mid ah gobolka Shabeellaha dhexe deegaanada ay ku dagaalameen ayaa waxaa ka mid ah cadalla iyo raagacelo oo ka wada tirsanaa Shabeellaha dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa waxaa isku heysteen dhulal ku yaala deegaanada ay ku dagaalamayeen waxaana dagaalka dhex maray uu socday maleeshiyaadkani in ka badan laba maalmood waxaana ku dhintay sida wararku ay sheegayaan ku dhawaad 20 ruux tiro inta ka badanna way ku dhaawacmeen ciidamo ka tirsan kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ee gorgor iyo dowladda Soomaaliya kala dhex dhigtay labadan Maleeshiya beeleeda ee dagaalamay si markala dagaalka uusan uga dhicin deegaanada ay horey ugu dagaalameen wararka aanu ka helayna deegaanadaasi ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladu mid degan ay tahay haatan isla markaana amaanka goobahii lagu dagaalamay ay si buuxda ula wareegeen ciidamada ka tirsana kumaandooska gorgora sidoo kale waxaa la filayaa in maanta deegaanada lagu dagaalamay ay tagaan xilibaana ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle kuwaasi oo horkacayo xilibaan Cismaan Xaadoole iyaga oona googol nabadeed laga kala dhex dhigi doona labadaasni Maleeshiya beeleeda Marin Cali Nur Mariza, CBA TV, Muqdisho.